qoyskani oo ah qoys danyara oo ku nool xaalad adag oo laga naxo ayaa deegaan ku ah miyiga tuulada Kalabeyd oo masaafo 50 kilometir u jirta magaalada Berbera isla markaana ku taala jidka xiriiriya Laalays iyo Hundisa. Qoyskani ayaa haysta wiil iyo gabadh maskaxda aan ka korin oo da'doodu hadda tahay 20 iyo 22 sano jir. Waxa kale wiilka u dheer inuu leeyahay xanuunka suuxdimaa. Sidoo kale gabadha iyo wiilka ayaa lagu ilaaliyaa coosho danyar oo ay hooyadood ku hayso oo haday ka baxaan aanay dib ugu soo laaban karin aqoonsana karin gurigooda. Maanta mar aanu halkaasii ay degan yihiin aanu ku booqanay kadib markii dadka deegaanka oo xaaladooda ka diiriyay ay nagu soo wargeliyeen inaanu baahidooda tusno dadka muxsiniinta ah si ay u soo caawiyaan ayaa waxa xaaladooda nololeed iyo muddada ay caruurteedu xanuunkani la noolaayeen noga warbixisay hooyo Canab Nuur oo ah hooyada qoyskan iyo haween kale oo ah kuwa deegaanka kaga agdhow. Hooyo waxaad nooga warantaa caruurtaadan xanuunsanaysa bal? Caruurteedan xanuunsanaysa? Xanuunka de way ku dhalatay, way xanuunsanaysaa. Muddo intee leeg bay xanuunsanayeen? Muddo xanuunka way ku dhasheen. Muddo dheer bay xanuunsanayeen. Xanuunkoodu waa sidee? Xanuunkoodu waxa weeyaan dalwadba waa maskaxda. Maskaxda ma kortaa? May wax la waxay ku haysaa ma jirto. Guriga hadday dhanka uga baxaan way ambanayaan, iyagaan ilaaliya. Chairs kale ma lihi? Waxaan deganahay. Kalabeyd miyigiisa way arurta abahood miy ah hoos abahood waa raq way indhalay isaguna islaamka waxaan ka codsanaya caawimo wixii lay kari karo in lay la qabsado dadka way asladi laga caawiyo caafimaadkooda hayntiina ka waran caafimaadkooda iyo sidooda kaleba layla caawiyo awood kaleba uma hayo oo hayntaydu ma fiicna hayntaydu ma fiicna marka si walba la iga caawiyo arurta magacyadooda ilmaha ayaa la yiraahdaa ilma guhaad xasan cawaale baa la yiraahdaa deegaan koodna waa kala beer miyigiisa mutadaa arurtu xanuunsanaysay isbitaallo iyo dhaqtare aad geysay oo xanuunkooda kulaad daashay ma jiraan maxba ma jiraan awoodaan ku qaada waan waayay inanka yar bal mar dhaqtar geeyay dawo u qoray suuxdimaa inanka u dheer xanuunka haya ee maskaxda waxa u dheer suuxdin markaa inankaasi suuxdintii dhaqtar baan mar geeyay dhaqtarkii dawo u qoray dawadii awoodan kaga bedela waan waayay markii dambe oo aan ku celiyo meesha ku geeyo maskaxda dawo maskaxan jirin de maxaan kaga warramay waxba ma kala guriga way ka ambanayaan baan ku yidhi haddii ay ka baxaan waan ilaaliyaa chance kale ma lihi cooshad yar baanu deganne waxaa kuu muuqda dee itaalkaaleh edega yar baanu haysanaa xoolana inan ila haysay baa jirtay inantii ilbay marka horeba lahayd markii dambena ishii kale waxaa ka muday ood markaa inantii ishii kalena way beesha dhaqtar baanu geynay ishii waa loo jeexay weli may caadi garoobin ishii waxa laygala qabto dee ilaa inantaa ilaa dadka dee in si wanaagsan si adag wax layla qabta baan doonaya caafimaadkooda iyo anfacoodaba ahay ummadda islaamka waaweyn weydiistay waxa weeye dadka caafimaadkiisa iyo noloshiisaba ha layla caawiy waa xanuunahay reeraha la jaarkaa caafimaadkooda dee intaaba way bukeen caruurtaasi wax baanu ka arkaynay waxa cidla waxay u qaban karaan oo awoodana way u waayeen anti fiican ma haystaan dadka islaamka waxaan weydiisanaynaa hadday inay caawiyaan oo dadka wax kala qabtaan islaanta iyo nuu weydiinaya ilaahay hooyo waxa weeye caruurtu way xanuunsanayeen in badanna way xanuunsanayeen in badanna islaantu way la silcays marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda rasuulka ee soomaaliyeed inay wax loo qabto caruurta ayaanu ka codsanaynaa oo islaanta lala caawiyo biyaha ma gaadhaan guriga kama tagaan geedi uma galaan marka dadka islaamka ee diinta islaamka haysta inay caruurta la caawiyaan ayaan hooyo doonayna inankaasoo suuxayaban ayaa ma dhaweyta shan jeer ku soo noqon jiray iyadoo inanta qodaxdu isha ka mida islaanta ku maqan waxna hooyo umaan qaban karay marba noloshiisa ayaan odhanayay aniga inan kale allah xaaway waynu ceeboobaynaa hooyo inankii oo baktiya bilaynuu tagnaaba aanu kolba ka tegeyn
ده مركاه ده ها يا ومي ولا كلا دريري أو وابار ها وابار هو يا ولا كلا دريري مركاه يا إلهي قرب كنا يدنا كنا هقلو يلقنا ده الله صاعو يا مطار رسولك صاعو حنونك عافماتك وحينت يو حلانتو وإتحان دتك لغو إتحام يو متكستانة لبتيسة يو وطا سيدا درتهد إلهي سبحانه وتعالى عافمات يو وحين يو وحي قوتان تونو ومووين قويسكن واسلين لغو إيجيا dadkan xaaladooda aad u jeedaan xanuunka yahay laantuna isugu darsantay sida darteed cid kasta oo gacan caawimo ka geysan karta aruntan xanuusan ee hooyada waayeelka ay la tacaalayso xaaladooda hagu hagaajiyaan labadan lambar ee shaashada ku qoran oo mid kamid hooyadu sida kaalka ka kalena ay sidato haweenay muxsinad ah oo gaarsiin doonta wixii loogu hagaajiyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland